أقول يا المختار عبد الله النور أو كي ميد أو كم إذا قرب تشوك تعطلك كندا إسومالي لان أيا وحوا عبشك موجي ما يرك عاصمة قبل كجميل محمد أمين عمر عبدي أو شيء إنه جردلي يافتو بجستين تيو كسوق نعطلك إسومالي لان أقول يا المختار عبد الله وحك الله وحصي إنه دين فربضان وكله يا هاي ما يرك عاصمة قبل كجميل إسلامر كاسنا عرب حنن قري أو هروج كري يا ما يرك kaas oo sheegay in ilaa hadda lagu leeyahay maayarka caasimadda gobolka gabiil ee maxamed aamin umar abdi kiradii iyo biyihii uu isticmaalayay in aqoonyahan muqtar abdullahi waxa ka mid ah qurba joogti gobolka gabiil ee somaliland gaar ahaan gobolka gabiil muddo badan bad xirnay maxaa ku xirnay oo marka roomaasan tahay arintaasi waxa u dhacday si aananu filayno ninka meyrka ee magaalada sheeganaya oo taxaddi nagu sameeyay khaasatan aniga iyo inuu walaalnahay Ismaaciil Cabdullaahi Layda een xarigu wuxuu dhacay ninka waxaan isku qabnay beeraan ku leenahay garowley oo denguuda uu bixiyay qurbajoog uu bixiyay isagoon kastoo yiraahdo dhigtaan isku qabnay dhigta isku maan qabnay halkaas ay arrintu ka bilaabantay taana waxa labeeya guri aan lahayn u deganaa ayaan ku lahayn ayaan ku leeyahay wili ilaa hadaan ku leeyahayeen kiro afar kun oo doolar gaaraysa iyo biyihii wakaaladda biyaha oo laba kun oo doolar maraya cadeymahoodina waan hayaa isagoo ilaa imika yidhaa waxba laygu male kaysgaasina maxkamadda ayuu noogu jiraa isagoo madaniya talabaad dhibaatada loo geystay xiritaankayga anigu hargeysa ayaan markaa deganaa waa layga soo afduubay hargeysa waxaa la isoo diray ciidamo khaasa oo aan ahayn ciidamadii booliiska ee ah ilaalada gaarka uu isagu leeyahay ninka la yidhaa Iid Maxamuud Umar Magan oo shan askari wata iyo gaariga dowladda hoose ee nooxda ayaa jibjigeer anigoo jooga bishii November 19-keedii 2020-kii tobankii aroornimo ayaa ka hargeysa meel ama fadhiga laygu soo weeraray shan askari bay ahaayeen shantii kalimeed taaba ninka Iid la yidhaaba maalintu dhanaan qori iyo xilo dhacay iyo bari iyo nabarada uu geystay halkaas kuwaasaa ka mid ah dibadda oo wadankayga aan ka imidan ka dhalashada shisheeye haystay aan u dacwoodo sida awgeed mafaah laga qaado anoo Soomaaliland ka dacwooday ayeen dhibaato la geystay ilaa imka ay tacadi nagu hayaan ninkaas hadda aan joogno yaan waxay karaanay qadayn hayg inoo kuwa aanu maxay ahayd hantida aan ku lahayn in kastoo dadku ku yiraahdo waxba igu maray oo wala si gaar ah aan yiraahdo wataa wakaaladda biyo wataa iyadoo in lagu yeeyay 16 kun mitir kiyub oo 1900 doolar gaaraysa warqadii kale aan ku lahaa 4 kun doolarna waa kuwa isagu wuxuu isku difaacayaa inuu garan maayo ka isku furayaa lagu lahaa isaga lagu lahaa mayor waa kuma maxamed aamin cumar cabdi yaa lagu lahaa waa yahay markaa waa maxay sababta dhaawac lagu ilay waxba isku haysateen oo waxa jirtay arrin ina dhaxaysay oo gurigaagii kiraahan ugu jiray sax maxaa keenay in dhibaato dhaawac inta la lugin wax ka waasaysan jira may waxa waxaan sameeyay ma jirtay waxaan isku qabannay beerahayaga farax nooga qaad beer gool lagu taala oo dadku la shuraakooda jirtaa halka lafta galu lay ku taala oo dhaxla oo Raac Cabdullaahi iyo Raac Amin wada leeyihiin taasoo noogaanay inuu farax kula jiro taa markii aan aragnay ayuu isagu wadna mar labaad dhigtaas u dhasiyeen waxay ahaydeen talasoom tii laftigeeda karama mahadale anuu ma wax soo galnay walaalkay baa la hadlay ninkiina iska xidhay ninkaasoo ah Ismaaciil Cabdullaahi oo nabar uu geystay nabaradoosi aanu sawirada ku hayno inta sidoon isaga ma nabar uu geystay waa ka baxay Ismaaciil ha nabar uu geystay nabarada ma nahayna beerta ma cid kale oo gaar oo isagu calaan beertii ahayn buu iska siiyay mise dangud buu meel u bixiyay walaal dangud baa iniga rabay anaga waxba beerta wali ma laga weydiin waxba ma laga weydiin beertu se waxaad markaad imi kartid meelana waa seesan yihiin oo dadba u seesan yihiin meelo kalena waxaad moodaa in dad ay xidheenba oo reeraaba deganba ilaa imika beerta waxaan ku jirnaa arrinteeda anagu yaad uga dacwoonaysa wallaahi waxaan uga dacwoonayaa
تلسك الله يدك بوليس كوان وان لاحظ لك عرفت وانو قد بيه وسعر داري معه قدها انو قد بيه يمكا وحالي قفر فرمو وسعر داري معه قدها يأي قفر فري حرطان كي يجي خرق طلنموانو كو اقني فيرنموانو كو اقني وحلوه نمرسين كريوين واحد شكتين انا مرد اني اسو كو قيستي سيدوك الله واحد شكتين والا كان نمرسين كو قيستي سيدوك الله واحد نور شكتين بير أجلي ذهين إن دم قد الله سيستي وضد كالي وضد بانا كهستاتي صح وحاصل دم حكو دعين حاصل دم حكو دعين أرنتا ميرك أي فراح كله جيران مركي أنه أغنين وميرك فراح كله جيران وكهذا لينا وحي نغطين ونحرق ونكا ولالك إسماعيل عبد الله هورتا ميرش قرقي سبل لغو تكيو نبره لغرسي چيلة لغو رتي أنيقا مركان كهذا لي تالف تكي ديو حليقوي بسدها لكرتاوا مرقا تحدي قلنا رغوها يا وحوين dul aanu leenahay oo halka ku yaalafta garoolay oo beertaas awgeed iyo dhigtaasoon ku niree bal aanu ka wada hadalno seen ugu wada hadli karnaa aniga mayorka waan arintan aniga qosaysay ayuu nagu dilay ninkaas nagu dilay waxa jirta nambarada yaa ku gaarsiiyay nambarka waxay gaarsiiyay ninka ah ilaalada mayorka ee la yiraahdo Eid Maxamuud Umar magan ayaa gaarsiiyay markhaatiyadoodina waan hayaa meeshay igoo dhufay dadkii joogana way joogan maganka gibiley waraan ma xukuri hadayn mo haysaa in aad kira ku leedahay iyo inaad ku leedahay iyo lacag tii biyaha lagu leeyahay waa kuwan iyagoo qadban haya taa wakaaladda biyo warqada ay soo qortay oo ay ku qorantahay 16 oo metri kub iyo muddadii la joojiyay ee isaga u degana 4 sano iyo wax ku qoran 4 sano iyo 7 bilood biyihii la qabay baa ku qoran warqada warqadihii lacagta aanu siiyayna waa kuwa 6 warqadood baan haya isaguna qadeymihiisa ha keeno kayskaasina maxkamadda ayuu isagoo madan iyo nooga furan yahay gaadhi nooha ah oo ciidan saaran yihiin gaadhigaasi oo uu hoggaaminayay ninka iid la yiraahdo ee ilaalada mayrka dibli kadib waxa dhacday in gaadhigina loogu soo galo xoogna lagu muquuniyo isla markaana muxtaar dibigiisa bal isku duuduubo oo baaskaloodana xataa lagu qabto waxa dhacday in sidii lagu soo kaxaystay muxtaar oo la keenay magaalada dibli kadib waxa muqtaraanka ku xinaa muddo 12 sano waxa markaati aanu ka nahay isla markaana aanu cadeynayna in muqtar si sharci darro ah oo magaalada Hargeysa looga soo kaxaystay iyadoo aan soo marin habkii nidaamkii dawliga ahaa ee saldhiga Ibraahim Koorbuur oo markaa uu deganaa muqtar Cabdiraxmaan Suway anaguna markaati aanu ku neeytaa een Cabdi Casiisow adigu maxaad arkistay ee markaad ka haytay maalinta muqtar laaf dibanay maalinta muqtar laaf dibanay aanu wani intii meesha markii baa soo gaaray waxa markii baa dulimiteen looho imikaal lambarkeeda GT lagu dhajiyay laakiin een lambarkeeda GT weeyaan laakiin markaa taarka ad oo 12 iyo wax ku qornaayeen baa magaraysaa oo beer sool madowle qaabkii magaraysa dadkan maafiyaanka ee magaraysa filimada laga wax si ay filin soo daawadeen oo kale ay sameeyeen Muqtar Nuux Ibraahim telefishanka gobolnimo gobolka Gabeley.